بسم الله الرحمن الرحيم كلنتونا أكسن داود يالكسو لواذا ورقة ساعدة أو هادهان أو كلاهات كداودان تلفشن كاقران كاسو ماليات حلونتي سه مقالة مقدشو ورقة واحد اللي سعسيني يعني هو نور محمد محمود قد بدأت كداود نونتان وحا كامي ده مدحوينة حسن الشيخ وكاقيب قلي مرتقاد ووسمي مدحوينها دالكا مرايكان كا madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay meertada 77aad ee loo dhanyahay ee qaramada midoobay ayaa sidoo kale ka qayb galay martiqaad uu ku maamusay madaxweynaha dawladda Mareykanka Joe Biden madaxweynaha waxa uu ku bogaadiyay dawladda Mareykanka doorka ay ka qaadanayso dagaalka ka dhanka hargagixisada Al-Shabaab oo caqabad ku ah nolosha horumarka dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan gobolka madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa tilmaamay in shacabka iyo dawladda Soomaaliyeed oo iska kaashanaya ay dalkooda ka xoreynayaan hargagixisada haatan ay wadaan dagaalna furnimo iyo geesinimo ah oo ka socda deegaanada ay ku dhumaaleysanayaan argagixisada Al-Shabaab taasina ay u baahan tahay garab istaag iyo taageero caalami ah ciidanka xoogga dalka iyo kuwa xoreynta bariga gobolka Galgaduud ayaa si nabdoon kula wareegay deegaanka Labi Dule deegaanka oo in ka yar 16 km magaalada Ceel ee gobolka Galgaduud ayaa ay isaga baxeen maleeshiyaadka Al-Shabaab howlgalka oo ah mid baaxad weyn ayay hoggaaminayaan wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo madaxweynaha Galmudug oo ay weelinayeen xildhibaanada federaalka iyo Galmudug ku matala deegaanada howlgalkani ka socdo daawadayaal sidoo kale waxaad ku daawan doontaan qodob wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa maanta kormeer ugu kuurgalayo hanaanka shaqo iyo tayada waxbarashada ay bixiyaan ku tagay dugsiyada hoostaga wasaaradda waxbarashada kuna yaala caasimadda Muqdisho ee kala ah dugsiga gabdhaha agoonta ee Boondheere iskuulka Jabuuti iyo Yaasin Cismaan oo dhammaantood waxbarasho bilaash ah siiya kumanaan ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed wasiirka ayaa mid mid u booqday fasallada dhismayaasha hooyga ee lagu xanaaneeyo carruurta agoonta ah iyo qaybaha maamulka ee dugsiyada waxa uuna kula dardaarmay maamulada iskoolada in ay muhiimad gaar ah siiyaan barbaarinta ubadka iyada oo xoogga la saarayo in carruurta si wanaagsan loo baro diinteena suuban ee Islaamka wasiir Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa ku bogaadiyay maamulada iyo macallimiinta iskuulada dhabar adeegooda iyo sida ay u barbaariyaan mustaqbalka dalka isaga oo faray in aan wax dhaqaale ah laga qaadin ardayda wax ka barta dugsiyada ay maamulaan sidoo kale wasiirka ayaa tilmaamay in dhowaan wasaaraddu ay soo saari doonto amar ku aadan arrintaasi dhankooda maamulada iyo macallimiinta dugsiyada ayaa wasiirka uga mahadceliyay booqashadiisa iyagoo la wadaagay warbixino dhammaystiran oo ku aadan hanaanka shaqo ee dugsiyada caqabadaha ay kala kulmaan iyo higsigooda dabargooynta jahliga kormeerkan waxaa ku weheliyay wasiirka agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada mudane Maxamed Caabi Xasan saraakiisha ciidamada xoreynta koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegay inay sii wadayaan dagaalka gobolka Mudug looga saarayo maleeshiyaadka Al-Shabaab saraakiisha oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay horjoogayaasha iyo dhalinyarada ay qaldeen maleeshiyaadka Al-Shabaab inay isku soo dhiibaan ciidamada ayna ka faa'iidaystaan baaqi madaxweynaha ciidamada deegaanka iyo daraawishta Galmudug ayaa koonfurta gobolka Mudug ka bilaabay wajigii labaad dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab sidoo kale waxaa la filayaa in howlgallo qorshaysan ay maanta ka dhacaan qaar ka mid ah gobollada ay ka socdaan dirirta lagu baacsanayo argagixisada Al-Shabaab meelaha howlgallada qorshaysan la filayo inay ka dhacaan ayaa ka mid ah gobollada Mudug, Galgaduud, Hiiraan, labada Shabeelle, Baay iyo Bakool waa tahay daawadayaal markaana waxaan gaarnay qodobkeenii dibadda ee aanu markaasi kaga bogoonaynay warkeena saacadda wararka imaanaya dalka Ukraine ayaa sheegay in askar hubaysan ay guriguri u galayaan qaybaha la haysta ee dalka Ukraine si ay u ururiyaan codadka aftida dadka iskood ugu biiray Ruushka koonfurta Kherson ciidamo Ruushiyaan ah ayaa bartamaha magaalada la istaagay sanduuqa codbixinta si ay u ururiyaan codadka dadka warbaahinta dawladda Ruushka ayaa sheegtay in ay sababta ciidamada halkaa loo geeyay ay tahay sabab amni daawadayaal intaas waxa inoo ka eeg warkeenii saacadeed kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed waxaan idinla socodsiinayaa anigoo Nuur Maxamed Maxamuud waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.